murtiyadkan waxaa ka muuqda caro ay muujinayaan iyo tabasho oo aan laakiin laga eegin yacni habka habdhaqanka iyo soo jeedintaas maxay xukuumaddii dhexe iyo dowladnimadii iyo midnimadii Soomaaliya maxay u taraysaa la fiirin, laakiin meelaha ay tabayaan iyo waxa ay sameynayaan ma dastuuriba mise ma aha iyagoonan ka fiirin iyo si xoog ah waxa ay u hadleen oo arrimaha siyaasadda ha noqoto iskaashiga amniga kulli qeybaha dhan maxaa ka saxana laga eegin oo yani sida aragtidooda ay tahay ayuunbay ku saleeyeen maamul goboleedyadu arrintan baaqan isoo saareen. Warbortiyeedkan iyo wuxuu xambaarsan yahay waa waxyaalo u noqon kara asaas burburka iyo in la kala geeyo xukuumaddii Soomaaliyeed ee midaysanayd in la kala geeyo ayuu asaas u noqon karaa, sababtoo ah wax walba qodob kastaba oo dowladnimadii iyo wixii isku heeyeyba waxa ay yiraahdeen waa inaa dhammaan annaga ayaa xaq u leh, annagaa wax walba ah, annagaa amniga boqolkiiba intaas ah, annagiiya wax walbaba ah. Marka dowladdii dhexe uma soo xarin ilaa 19% sida ku cad maxaa la yiraahdaa warmurtiyeedka uu leeyihiin annagaa wax kastaba ma taqaanaa ah. Marka meesha waxaa ka muuqata hadalka kore marka la iska daayo waxaa ka muuqata waa dubihii lagu dumin lahaa dowladda dhexe. Waa gartay haddaan taa tix raaco u dambeysay sheegashada ammaanka 80% ammaanka dalka inaga ayaa mas-uuliyadda naga saaran tahay ayaa ku qoran maamul goboleedyadu sheeganayaan, laakiin wixii leeyihiin dhaqaalihii lagu bixin lahaa deeqaha caalamiga dowladda federaalka Soomaaliya soo gaaray dowladda dhexe 5% baa naga soo gaarta. Run ahaantii waxa waaye ammaanka iyo waxyaalaha dhaqaalaha ku baxa oo waxyaalaha u badan caalamka uu ku taageero wuxuu ku baxaa awoodaha shisheeye ee dalka jooga ayuu ku baxaa. Dowladda dhexe iyo waxyaalaha soo gaara waa la yaqaanaa, inta badanna waxyaalahan waxyaalo ama tababarka ciidan qaran sida lagu sameeyo iyo sida loo sameyn lahaa iyo waxeeda dhibaatooyin guud baa ka jira. Laakiin wax la leeyahay maamul goboleedyadii gadaal ha looga dhigo ama ha looga sameeyo oo kale anigu waxaan isleeyahay arrinta haddii qadiyo qarsamo khaldanto waa dhici kartaa in laga wada hadlo, laakiin habkan ay u dhigeen iyo golahan ay sameeyeen oo barbar socda dowladdii dhexe, marka waa dowlad dhexe oo yacni oo dowladdii kale laga hoosameeyey ayay ka tahay, iyaga oo oranaya waa iskaashigii uu dastuurku sheegayay. Iskaashigu dastuurku sheegayay ma sheegaynin yacni in mataqaana golayaal iyagu qaraarka qaadanaya ama waxyaalaha sameynaya ama waxyaalahan oo dhan tilmaamayo, laakiin dhaqaalaha iyo waxyaalaha danta u ah in maamul goboleedyada ay ka tashan karaan ayay ahayd. Laakiin middan hadda waxaa muuqata mid ka duwan dhabihii loogu talagalay iskaashiga, mid ka duwan waa xukuumad wareegta waay, waa xukuumad federaal ah oo yar oo la leeyahay 89% annaga dhulkii mas-uulka ah, marka federaalka iyo ha noqoto baarlamaankeeda iyo waxeeda 19 u haray iyagu u meesha ha sameeyaan, marka wax walbaba annaga ayaa asal u ah ay ka dhigan tahay si cad. Waa gartay dadka qaar arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin mar haddii ay bilaabatay wixii ku dhacay waan ogeen maamulkii laga dhistay Hirshabeelle madaxweynahoodii la riday arrinta galmudug ka taagan waa ujeedaa. Dadka qaar baa qaba in maamul goboleedyadu iyagu isu baqayaan oo arrintan ay tahay kulankan uu yimidba baqdin ay ka qabaan dowladda dhexe ee Soomaaliya in iyagana ay sidaa oo kale maaragtay madaxtinimadoodii u burburiso oo burbur ay ku rido, sidaa daraaddeedna ay sameysteen isbahaysigan u muuqda isbahaysi mucaarada oo dowladda dhexe kasoo horjeeda oo maaragtay awooddii kula gorgortamaya. Adi taa ma kuu muuqataa? Nan waxay la tahay midda haddii sidaa meesha loo raadiyo oo la isyiraahdo u sameeya iyadaaba burburka dhinaca kale soo dedejinaysa, oo waxa weeye gobollada ay joogaan iyo dadka ay mas-uulka ka yihiin nafteedu kama dhigna inay dhammaan waxyaalahan la sheegayo ay ku raacsan yihiin, kama dhigna oo in dowladdii dhexe la baabi'iyo in mataqaana habka loo dhaqmo kama dhigna, oo waxa waaye haddaad aragto civil society-gooda aqoonyahankooda dadkooda kama dhigna. Markan waxaan isleeyahay hadday sidaa u dhaqmaan waa tallaabo kaloo cagsiga u qaadeen, laakiin dowladda dhexe siday ula gorgortami karaan, siday u oran karaan maamul goboleedkeena faraha la soo gelina, waxaa kala xadaynaya sharciga waxyaalo fara badan oo ay kaga soo horjeesan karaan oran karaan xadkiina ha ka bixina way jiraan,